ku soo dhawaada warka duhurnimo ee caalan sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo warkii ugu dambeeyey waa duhurnimo isniin ha qodobo xasaasi ayaa noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah kulankii dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo imaamka guud ee beelaha mudulood ayaa dilbaha isla galay isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa ka codsaday in shir weynaha laysugu imaan doono uu joojiyo hase haatee imaamka ayaa ugu jawaabay adigana ciidankii halkan u dhashay ee reer mudulood ee filla soomaaliya shabaabkii ka xoreeyey ayaad gebi ahaanba kala dirtay isla markaasina ciidamo beeshaada ahi ayaa ku soo dadashay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa shalay xarunta madaxtooyada kula kulmay imaamka mudulood imaam maxamed yuusuf sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen calansida media kulankan oo ahaa mid dheer oo qaatay ilaa 4 saacadood ayaa looga hadlayay arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka waxaana la isku weydaarsaday hadallo kulkulul oo si kaftan iyo mid kaftan ahba isugu jira sida xubno ku dhow imaamka ay u sheegeen calansida media madaxweynaha ayaa si gaar a ugu walaacsanaa kulanka hadlayay imaamka shirweynaha beesha mudulood ee la filayo in lagu qabto magaalada muqdisho kaas oo sida la sheegay madaxweynaha uu isku dayay in uu baajiyo shirweynaha beesha mudulood oo imaamkii iclaamiyey inuu dhici lahaa 27 bishan soofur oo ku beegneed 13 bisha juun ayaa u baaqday arrimo farsamo waxaana maalmihii dhowaa xoogaystay qabanqaabadiisa iyadoo oo qorshaha uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto mid kale islamarkaasna la iclaamiyo madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in intii shirka uu socday oo imaamka ku yiri waxaan ka cabsi qabaa in mudulood ay dagaal iyo barakicin ka sameeyaan magaalada muqdisho hase yeeshee imaamka ayaa ugu jawaabay madaxweyne adba waan la soconnaa inaad madaxtooyada ku soo gurayso ciidan kugu beel ahay oo aad ka sifaysay kuwii magaalada u dhashay ee reer mudulood dhammaan siyaasiyiinta beelaha kala duwan ee ka qaylinaya muddo kororsiga filla soomaaliya kana soo horjeedo ayaa la sheegayaa in beesha mudulood ay tahay tan walaaca ugu badan ku hayso madaxweyne farmaajo xubnaha ku dhow filla soomaaliya ayaa calansida media u sheegay in sababta ay tahay in beesha mudulood ay hogaaminaysa siyaasiyiinta miisaan culus oo horay madaxweyneyaal u soo noqday kuwaasi oo adag tahay in la laaluusho ama lacag lagu aamusiyo sidoo kale inta badan ciidamada dowladda waxay ka soo jeedaan beesha mudulood beesha mudulood ayaa sidoo kale ah beesha ugu dadka badan ee muqdisho degta waxaana kacdoon kasta oo ay sameeyaan uu noqon karaa mid aysan dowladda xakamayn karin islamarkaasina maare u wayn doonto qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne farmaajo uu sameeyey wuxuu ahaa inuusan ra-iisul wasaare ka dhigin qof abgaal ahi ama mudulood ahi sababtoo ah muddo kororsiga uu hadda damacsan yahay intaan waa ka fududaan lahayd sababtoo ah haddii uu taageerada beesha haysto kama walwaleen cid kale ayuu yidhi sargaal ku dhow madaxtooyada filla soomaaliya oo shirkaasi koobjoog u ahaay qabanqaabada shirka mudulood ayaa waxaa wada agaasimayaal ka soo jeeda beesha oo ka tirsan dowladda waxaana la sheegayay oo qaar ka mid ah looga yeeray madaxtooyada dhowaan balse ay diideen in ay baajiyaan shirkaasi isla markaasina qasab ay tahay in beesha mudulood ay shiraan halkaasina ay ka soo saaraan qodobo xasaasi ah oo ka soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale furitaanka duulimaadyada soomaaliya oo ku xiran lacag ka maqan dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina doonaysa malaayiin doolar inay hesho dalalka soomaaliya kenya etoobiya masar iyo kuwo kale oo afrika ku yaala ayaa furi doonin duulimaadyada gudaha iyo dibadda ilaa ay ka helaan lacago malaayiin doolar ah iyo ugu xiran arrintaasi xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in dowladda federaalka soomaaliya ay doonayso in ay milkiso lacag malaayiin doolar ah oo loogu talagalay cudurka safmareenka ee caabuqa 19 taas oo ah deeq caalami ahay warar lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaysa in laga yaabo in ilaa bisha agoosto ee sanadkani ay sii xirnaan doonaan hawada soomaaliya haddii aysan dowladda soomaaliya soo gaarin lacag loogu talagalay in la siiyo si ay ula dagaasho cudurka safmareenka ee caabuqa 19 taas oo laga sugayo hay-adda caafimaadka ee adduunka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano WHO iyo dalal kale oo aad iyo dalal kale oo taageersan dowladda federaalka soomaaliya dowladda masar ayaa shaacisay in ilaa bisha agoosto ay sii xirnaan doonaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda sababa la xiriira cudurka caabuqa 19 halka wadamada kale oo ay soomaaliya ku jirto la filayo in ay shaaciyaan dabayaaqada bishani dalalkan haddii ay furaan hawada islamarkaasina ay soo celiyaan jawi xasilooni ahi waxaa la aaminsan yahay in ay weyn doonaan lacagaha malaayiin doolar ahi oo loogu yaboohayo si ay ula dagaalamaan cudurka safmareenka caabuqa 19 sababtoo ah waxay u muuqan doonaan kuwo aan dagaal kula jirin cudurka una baahnayn taageero dad badan oo soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan dunida halka qaarkoodna ay doonayaan in ay dano badan loo gutaan waxaana dhammaantood saameeyey xayiraadda adduunka saaran ee ka dhalatay cudurka caabuqa 19
madaxweyne farmaajo isir nacee dartiis mushaarka ugu goostay ciidamadii soomaaliyeed isla markaasna lugahooda iyo gacmahooda ku waayay dagaaladii ay kula jireen ururka al-shabaab. ciidamadii qaranka ee dhiiggooda iyo naftooda u horay difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada soomaaliyeed waxaa lagu beegsaday isir naceeb, waxaa laga jartay xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen qaar kaloo badan, waxaa loo diiday diiwaangelinta cusub ee uu samaystay madaxweyne farmaajo iyo wasiirka maaliyadda. maalintii qarankan u baahnaa wiilal u hiiliya oo naftooda u hura cadowgana ka xoreeya dhulka, madaxweyne farmaajo wuxuu ku noolaa dalkaasi Maraykanka, ilma adeeradiisa tulkiisa waxay joogeen deegaanadooda, isla markaasina marnaba ma laga yaaba in qabiilkiisa ay u difaaceen dalkaasi ama dalka Soomaaliya. markii halyeeyo naftooda u horayaal inta badan dhulka Soomaaliyeed xoreeyay xuquuq la'aan wiilal iyo gabdho ugu soo shaqeeyay dalkooda, in maanta si xishood la'aan ahi u leeyahay madaxweyne farmaajo waa ciidan qabiil dadka Soomaaliyeedna ay ka aamuseen, waa nasiib darro aad u weyn. si kastaba ha ahaatee, siyaasi ayaa qoraalkani ku garbaashay dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaasina runta ugu sheegay waxa uu leeyahay ciidan aan hore ugu soo dagaalamin qaranka ayaa waxaa la leeyahay waa qaran kuwii naftooda u hurayn dalkani intuu madaxweyne farmaajo dalka dibaddiisa ku noolaay waxaa la leeyahay qabiil weeyaan. taas beddelkeeda, markii dowladnimada cagaheeda ku istaagtay in madaxweyne farmaajo uu qabiilkiisa iyo inta raacsan keliya uu dhaho waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed kuwii mugdiga ka soo saarayna dowladnimada la dhaho waa qabiil, waa la yaab, taasi marnaba la yeeli maayo. haddaba khasaaro iyo micno la'aanta ma ahan shuhadadii naftooda u huray difaaca qaranka Soomaaliyeed intii ku dhaawacantay iyagoo xubnahooda muhiimka ahi ku waayay ma noqon doonaan kuwo aan laga xisaabtamin. waxay ahayd ciidanka hadda bannaanka la dhigay oo ma shalay bannaan baxay, isla markaasina waddooyinka waaweyn magaalada Muqdisho xirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay taalo u suurto, waayo rajadii shacabka ayay soo nooleeyeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayay horseedeen in la isku doorto dowladdana si nabadgelyo ah ugu shaqeyso. ma loo joogin dowlad Soomaaliyeed inay xuquuqda halyeeyada sidaan ugu tumato ama ugu jeesjeesto fagaarayaal, ayagoo sheegaya waa ciidan qabiil. waxaa la joogaa waqtigii halyeeyadii rajada shacabka Soomaaliyeed soo nooleeyey inay marka dadkooda iyo deegaankooda u hiiliyaan oo ay ka xoreeyaan kooxda dowladnimada inta la isku adoonsado bilowday. si kastaba ha ahaatee, siyaasigani ayaa waxa uu leeyahay waa in ay fadhiga ka kacaan, isla markaasina xaqooda ay raadsadaan. sanad iyo 9 bilood askari daafac ku jiray, isla markaasina ku jiray furinta hore, in maanta la yiraahdo qabiil ayaa tahay laguma diiwaangelinayo, laakiin nin oo deegaankiisa iska joogay, isla markaasina in muddo ahi aaba ciidanba ahayn in magaalada Muqdisho la keeno la qarameeyo, taleefankiisana 400 ilaa 300 dollar uu qaato, kii soo difaacayay xilligii Sheikh Shariif Sheikh Axmed ee laga saaray magaalada Muqdisho al-shabaab soo dagaalamayane, maanta la yiraahdo waxaa tahay ciidan qabiil. dhinaca kale, madaxweyne Saciid Dani oo fariin u diray Soomaaliland weerar culusna ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa shalay khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Qardho oo uu tababar ugu soo xirmay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya daraawiishta Puntland, waxaana Soomaaliland ka dalbaday inay si nabad uga baxdo dhulka Puntland, ayuu yiri. madaxweyne Dani ayaa sheegay inay ka go'an tahay difaaca xuduudaha dhulka Puntland, taas oo uu sheegay inuu qorayo dastuurka u yaala maamulkiisa, isaguu sheegay in uu soo dhaweynayo dadaalada kasta oo nabadeed balse aysan xukuumaddiisu ka tanaasulaynin taako ka tirsan dhulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland si sharaf leh ay uga baxdo dhulka reer Puntland, ma doonayno in uu daato, ayuu yiri. dhiig sokeeyo, oo waxaa naga go'an in aan ka shaqeyno wanaagga iyo horumarka, marnaba yeeli mayno dastuurka federaalkuna waxa uu qorayaa in aan keenna ku dhaqanno inta isaga abti loo qaadayo, waxaana ku dhaqmaynaa, ayuu yiri, dastuurkeena cidna uga haybsan mayna, ayuu yiri, in aan ku dhaqanno waxa uu nafarayo dastuurkeena, ayuu yiri Master Saciid Dani. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo hadalkiisa sii watay ayaa yiri dastuurka Puntland iyo kan federaalka waxaa ku cad in waajibaadka laga rabo dowladda uu yahay ilaalinta sharafta, karaamada iyo amniga ummadda ay u shaqaynayso, shaqadaasina waxaa laga rabaa waa ciidamada. sidaasi daraaddeedna waxaa maamulkayga ka go'an in ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaadba la siiyo dhismaha ciidamada si ay u noqdaan kuwo guto waajibaadkooda saaran. Soomaaliland iyo Puntland ayaa isku haya gacan ku haynta gobolka Sool Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya, waxayna ku galeen dagaalo dhiig badan ku daatay, welina ciidamadooda
ayaa isku hor fadhiya deegaanadaas isla markaasina kharka isku hayaan. Dhanka kale, madaxweyne Dani ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku eedeeyey inay isku koobtay dhaqaalaha ay beesha caalamku bixiso arrimaha ammaanka Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah, ayuu yidhi, iyadoo adduunka uu uga baxo boqolaal milyuun oo dollar sidii Soomaaliya ugu caawin lahaayeen ammaanka iyo dhismaha ciidamada, in wixii ay ka mudnayd Puntland aysan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda federaalka kharash gacantooda ku soo dhaca cid wax tarimaayo ee caalamku ha garwaaqsado, taasina cadowgu meel walba waa joogaa. Dhismaha ciidamada dalka oo dhan ayaa looga baahan yahay. Puntland oo 21 sano jirsatay waxay garwaaqsan tahay ahmiyadda ay leedahay in la dhiso ciidamo awood leh, ayuu yidhi madaxweyne Dani.